الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هالكني والناشنال تيفي دعوة دي هديات نوكو عشوب تهي نوكو صغبير او جنال كسب سكراب نوصر هديات عدسي جيجي يتحق لسنة أدبان كاقام هاد عرنية مالكان نوكو سولو واد قضب بضه او قدور كرون اي وركينا أدكو داوان دونتان xugo cusub oo ka soo shaacbaxay qilaafka Cali Guudlaabe iyo Yuusuf Dabageed halkee xaal maraya waan idin soo baahinaya Yuusuf Dabageedna wuxuu war ka soo saaray qilaafka kala dhaxeeya Cali Guudlaabe kana hadle doorashooyinka halka ka qabsoomaya xugo sira oo soo shaacbaxay iyo barnaamijkan ku daawan doonta dernal inda qarsho oo go'aan ka qaatay kursiga tiriskiisu yahay hoob 20 kadib markii si cad loogu diiday in uu u tartamo kursigaasi wuxuuna isaga soo tagay gabi ahaanba magaalada Kalkacyo ee gobolka Mudug qodobkaasi oo faafaxsan ayaa barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan iyo gudiga doorashooyinka oo dib u fasaxa doorashada 3 kursi waa kuwa 3daasi kursi iyaga soo kala fadhiya waan idin la wadaagayaa iyana qodobada iyo qodobada inuu ku soo kordho inta aan barnaamij wareedkan ku gudu jirno ayaan idiin soo baahinaya balse daawada ugu horeen waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janaalka subscribe ino saartid muuqaalkana lay garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan haddii aad hore inoola joogtana aad baan kaaga mahadcelinayaa balse daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano markan waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi kafafasan markana aynu ku bilaawnay wararka laga helay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in markale dhaceen shirar xasaasi ah oo xal loogu raadinayo qabashada doorashada kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne shirkan oo u dhaxeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Haagar Dabageed iyo musharaxiinta u taagan kuraasta ayaa waxaa isfaham hordhac ah looga gaaray qilaafka ka taagan kuraasta beelaha xawaadle iyo gaaljecel xugaha aan helayno ayaa sheegay in dood dheer kadib Yuusuf Dabageed ka tanaasulay kuraas uu doonayo in uu u xiro dad gaar ah iyadoo madaxweyne Guudlaabe uu ka baaqday safarkii uu ku tagi lahaa Jowhar Cali Guudlaabe Xuseen madaxweynaha Hirshabeelle oo doonayay in uu soo dhameystiro kuraasta ku harsan Jowhar ayaa lagu qanciyay in uu joogo Beledweyne ilaa inta laga qabanayo doorashada kuraasta muranka badan ka dhashay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhawaan si adag ugu hor yimid qorshe ay wateen kooxda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka oo ahaa in kuraasta doorashadooda ku harsan tahay Beledweyne loo xiro dad gaar ah sida hore u dhacdaba Cali Guudlaabe Xuseen ayaa sidoo kale talaadadii kulan uu la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 19 kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ayaa u cadeeyay in uusan marnaba yeeli doonin in la kala xigsado musharaxiinta ayaa u cadeeyay mowqifkiisa si kastaba kooxda uu hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha mudaxileedkiisa idlaaday oo isku dayaya in Beledweyne ay ka soo saarto ama in Beledweyneba ay ka soo saarto dad gaar ah oo ay wadato ayaa waxa uu xilligan qorshahaasi u muuqdaa mid dhicsuubay maadaama uu Dabageed uu si toos ah ugu xiran yahay filla Soomaaliya uu tanaajul ka sameeyay kuraasaasi isla qilaafka Cali Guudlaabe iyo Yuusuf Dabageed ayaan weli ku gudujirnaayee markana madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageed ayaa beeniyay in doorashada ka socota Beledweyne ay isku khilaafeen asaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen waxa uu sheegay in go'aankan ugu dambeyn uu leeyahay madaxweyne Cali Guudlaabe isaga oo balan qaaday in qof gaar ah aysan kursiga u xiri doonin aniga iyo madaxweynaha kursi kasta isku aragti ayaanu nahay ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo uu waramay warbaahinta ayaa la weydiiyay in uu fuliyay amaro laga siiyo filla Soomaaliya waxa uuna ku jawaabay madaxtooyada waa la isaga kacsan yahay oo dadkaasi siyaasadda ayay isku hayaan aniga iyo madaxweyne Cali Guudlaabe madaxtooyada saaxiibo ayaan la nahay
لكن أنجا أرحت دينا أيام وح أودنا قف كلا أرحت دي سكو مشقينه سدو كلا دب جد وحو ماشى كسر إن فرماجة إهرب لأي قعد سدان إن دد جار أكراس اللوحرو مدحويني يرئيز الوزاري أما إد كلا من أجل هذلي كرتو إن كرسي قف لوحرو هدي نجل هذلان وهبل ليه مينو أي هذا كيس سيرعي مدحوين كحجان كهير شبيلة أي شيء إن يسوع يرين مشرحين تكراسا أن ولي للدورا إيه بلد وين تعالى أن جا إيه مدحوينه وحن أشي جينا مشرحين تين إيه فريهن وراستو إيه كترتمي دونان وقدم بنتي يوسف دبجد أي كو إيه ذي سياسيين ته أشي إن مدرر إيه مدحوين على جود لابا كهر تاجناين بلد وين إن إيه هذا مجالدو الجوجان قلقل جلين تدور شذا dad in ay ayagu wax booban rabaan shalan xumaan ka shaqeynaya oo garoon ka soo xabadeenaya maalintii uu ka soo degay madaxweynaha oo hal sano iyo bar ay ka hor taagnaayeen ayaa hadda magaalada u yimid in ay xumaan kale ay ka shaqeeyaan taasina kama yeelayno annaga halkan ka talino xumaan cid ka shaqeyn kartana ma jirta ayuu Yuusuf Dabageed hadalkiisa ku soo gabagabeeyay wata hayslo wararkiyaga ayaa daawaneysaanay inta aanan ka bixin wararka ka imaanaya Hirshabeelle gudiga doorashooyinkana waxa ay dib u fasaxeen doorashada 3 kursi gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaac ka qaaday in ay dib loo fasaxayo doorashada 3 kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne kadib markii shalay la hakiye qabashada doorashada kuraasasi afiyeenka gudiga doorashooyinka Axmed Safiino ayaa sheegay in la xaliyay cabashadii ka timid kuraasta kursiga isla markaana la dhameystirayo habraacyadooda kuraastan ayaa kala ah hoob 30 hoob 15 iyo hoob 66 waxaana gudiga doorashada ee heer federaal uu shaaciyay in saacadaha soo socda la qaban doono doorashadooda annaga oo ah gudiga doorashooyinka heer federaal waxaan bulshada Soomaaliyeed ergada iyo musharaxiinta ku tartamaya hoob 15 hoob sodan iyo hoob 66 ku wargelinayna in la saxayo habraaca qayb ahaan u dhineed kadib markii aan go'aansanay in la shaqeeyo xilli habeen ah loona dhameystirayo doorashadu waxa ay dhacaysaa salaada duhur kadib sidaasi awgeed musharaxiintu waa in ay u soo diyaar garoobaan ayuu yiri Axmed Safiino 3 kursi ayaa ka mid ah kuraasta maalmihii la soo dhaafay ee ka tagnay dad xoogan taa oo keenta in xiisad laga dareemo magaalada Beledweyne yaa soo ku fadhiya kuraasan 3 ah hoob 10 waxa ku fadhiya Xiliban Cabdirsaaq Maxamed Axmed Jindi kursiga 2 ee hoob 30 waxa ku fadhiya Xiliban Daahir Amin Jeesu kursiga 3 ee hoob 66 waxa ku fadhiya Cumar Ismaan Waasuge doorashada Beledweyne ayaa ka mid ah doorasho isha lagu wada hayo maadaama kuraasta ku harsan magaaladaasi ay ka dhasheen muran xoogan walow haatan xal hor dhaca laga gaaray gabagabada barnaamij wareedka iyaga ayaan ku sii saqeynayay daawada markana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Daahir Aadan Cilmi in qarshee ayaa shalay isaga soo taga magaalada Kalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii si buuxda loogu diiday in uu tartamo kursiga tiriskiisu yahay hoob 20 gudiga doorashada Galmudug oo uu gadaal ka riixayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qurqor ayaa kursigan ka dhigaya qoondo dumar taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa kalkacyo u yimid sida uu ugu tartami lahaa doorashada kursigaasi ila wareejin lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inaysan gudiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble waxba ka qaban cabashada ay u soo gudbiyeen odayaasha beesha kursigaasi iska leh madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa laba habeen ka hor magaalada Kalkacyo kula kulmay odayaasha isagoo u sheegay in aanan laga noqon doonin sida kursigaasi loogu xiri lahaa haweenka odayaasha oo kadib u yeeray jirnaa in naqalsho ayaa ku samarsiyay in wax dalkan ka socda aysan doorasho ahayn oo kuraasta la boobayo intaas kadib jirnaalka ayaa madaxweynaha ku booqday xarunta madaxtooyada waxa uuna u sheegay in uu isaga ambabaxaya magaalada isagoo waliba xaq u leh in uu dagaalamo amaba in uu dagaalamo kursigan uu reerkiisu leeyahay
سراكيش كود الدو مدح بين أحمد عبد كاري قرقر وحيس الشيغيان إن كلان كان أوهامد أي لنعيدو إسكو عافيين دورشادن أيا لفهانسين يهي إن دورشوين كي هرأي دالكا لغو قبتي كغاد دوانتهاي يدو بيلها إيسان أم مدح بنانين كراستو ذا وقودن بنتي آد بان كاغم هاد عرين يا داوشادو موقال كان هدي أد نغو عصوب تهان نغو صوبير أو جنة لكا سبسكرابي نوصار موقال كان اللي غري أو شير غري سو أغارة صاحبة فرابادن سيانو هلنا صاحب سيدادو أوكالي ونيادو وناكسن بلا صداوة دي انت لغا غارة يا موقال كان كيسيحي غربي إذن كي نبتغلي.